هذه شيء لو كنا نمر وبدأ كنا نقول الله ضروري ما هي حدين لنا دفعته وين نوت عين وين نوت عين مركا وحقرت كي يقوم تد دقائق يو حقرت كي دقائق هسات وحاول نصب يحط مطي مركا تين من وين مستعب واحد تعال نقول نو بحية هؤلاء كلا لنا قبل حاضرين زيار وحنو بقيم أنت اللي نقفر كرنا دوين نوت عين سيدوك لا arintii hor fadhi waxa wad saxdeer taala halka waxaan uga mahadnaqaynaa garaadada iyo ismada iyo culimada iyo dhamaan shacabka eriyada saxdeer arriga sidoo kale waxaan ku marayaa insha Allah billahi kareem inay naga soo gabo ay ilaahay ka marayna sidoo kale arinta taala bay macaan iyada gurtidii meesha ugu haboonay ee ka soo jeeday reerkaasa iyadu gacanta ku haysa meel wanaagsan iyo nolol maraysa marka inaynu guud ahaan waxay ku dhamaatay eegna mooyaan inaynu ayay qodobnaa runtii ma wanaagsana arintan waxa wax yar wax weyn marka had iyo jeer wixii dhaca la xiliya waxa laga hadlayaa waa qof nin mid dilay arinta kasto ay galo ama loo fariisto waxa ku saleysan tahay wixii marka dhacay la xiliyo lagana heshiyo hoosna loogu madago wixii keenay ama eelka wixii dhigay hadii jannada ay ku leedahay dhaqankaas wuxuu ilaahdaa dadka labada beerood ee isqabta ayaynu isu saarnaa marka hore dabeetana waxay ka soo heshiiyaan wixii dhacay marka wixii keenay iyo sababtiina halkii bay taalaa innagu waxaan u baahanahay inaynu research wanaagsan intaynu samayno sababaha qoladaha keenaya inaynu wax ka soo saarno talabixinu waa ku darayaa hadii jeer maanta dadkeenu wuxuu ugu baxay degaamay wax la yidhaahdo reer walba wuxuu doonayaa tuulo yar inuu yeesho reer reer inuu la dega doonayaa ma jiro aynu martaa ka soo saarno bal ugu yaraan toban sannadood inaan degmo cusubna dowladdu magacaabin degaan cusub oo la dhaqaajiyaana aanu jirin degaamadii hore jiray ugi la wada dego oo lagu wada noolaado bal horta aan xakamayn oo xeer aan soo saarno aan leenahay tobanka sannadoodasa 2030 ilaa la gaadhayo wax degmo cusub oo la soo saaro ama degmo cusub oo la degaa ama degaan cusub oo la abuuro inaanu jirin anagu guddiaha waxaan soo jeedinaynaa inaynu xeerkaa qorino oo la mamnuuco waxaa wax degmooyin ama tuulo cusub oo la qoriyo toban sannadood si kuwii horena dadku isugu noqdo oo laisula dego sidoo kale dee tuulo walba hadduu reer yidhaahdo dib baanu doonayaa mushkilad bay noqonaysaa ee degmooyinka qiimeyntooda inaan dib ugu noqono degmadii saddex reer wax ka yari ay joogaan inaan degmanimadii ka celiyo saddex reer ama saddex qabiil degmadii ka yar ee ay wada degan yihiin ama qabiilyeeshay ama laba qabiil oo kaliya degan yihiin waa inaan u samayno kategori ay leedahay saddex qabiil wixii ka badan baa degmadii ay isugu yimaadaan ma degma ahaan ku karaysa kuwa hore la sameeyay laftooda waxaa jira heshiisyo badan oo aanu soo dhamaynay degaano badan oo khilaafaadkii la dhameeyey berigii hore la xidhay arrimihii dhulka iyo wixii la isku hayooga waa taagan waana waxyaabaha keena colaadaha soo celiyay ee had iyo jeer dadku inagu soo celiyay markaa aanu hadalka badiyan waxa soo jeedinayaa in had iyo jeer wixii dhacayna laga taliyo oo la xaliyo sababaha keenayana dib loogu noqdo oo raadraaca la sameeyo laga saaro meesha si aan heshiiskaasi yimi aanu dul loogu noqono dul burburkeeno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.